waa tiradii ugu badnayd ee sanadkan la jiifiyey isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, kuwaas oo la liitay cudurka shubanbiyoodka. Halkan waxaa ka taagan xaalad xaddidaaf ah oo cudurka shubanbiyoodku uu sababay. Inkastoo isbitaalku uusan awood buuxda u lahayn in sidii loogu talagalay uu ula tacaalo dadka qaba cudurka shubanbiyoodka, haddana bukaanada la keeno halkan qaarkood waxay u dhintaan daryeel la'aan caafimaad. Tirada dadka sanadkan shubanbiyoodku u dhintay ayaa aad uga badan sanadkii hore, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir. Dadka qaar ayaa isbitaalka uga imaanaya deegaano ka baxsan gobolka Banaadir, waxaana dadka cudurku uu soo ritay ay isugu jiraan caruur iyo dad da'ah. Wallaahi cudur ayuu soo booday oo daacun leh. Markii asuu soo booday waxa igu soo dhacay shun anoo shaq jiro jooga ka dhacay. Shun ima tagay igu soo booday. Markii asuu soo booday adii nin kaab isla xaaladii bajaaj iyo soo hooray. Meesha nin la soo dar inta la keenay. Markii inta la keenay aniga dhan bararaata ahay waxaad oo laf oo oo iyo suri ma lahayn inta la soo daway oo la soo qabtay. Gooshaanas hadda banaaneed bis gooshaan la liituuri. Gooshaan markii liituuri kadib markaas bacda oo la arkay faleen bari uu bilaabay. Hoggaan shabanbiyood ay ugu dhacay jaamacadda Shabeelle ka imaaday farmashaa geeyay. Farmashadii anaga geeyay lacag badanaa la ii soo dhahay. Lacagdii waa u waaday. Lacag waxay anaga gadaa soo waayay. Meeshana keenay ilmahan waa ogoon. Hadda aadi waay caafimaadkiis maasha Allah waay. Caqabadaha ka taagan isbitaalka waxaa kale oo qayb ka ah haraadiga daawada dadka lagu dabiibo oo taala qayb ka mid ah isbitaalka. Madaxda isbitaalka Banaadir ayaa goobjoog u sheegay in gobolka Banaadir qashinkan uu qaadi jiray, laakiin maalmihii u dambeeyay ay ka dhagaadeegeen qaadida haraadiga oo fayadhowrka isbitaalka caqabad ku ah. Sariiraha loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladda dadka shubanbiyoodka qaba ee isbitaalka yaala ayaa ah kuwa aan dabooli karin baahida xilligan isbitaalka ka jirta, waxaana taa beddelkeeda dadka la geeyaa bannaanka hore ee qolka la jiifiyo bukaanada. Aadan Ciise Aadan, madaxa waaxda shubanbiyoodka ee isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir, ayaa goobjoog u sheegay in dadka badan 30 ruux ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka maalmihii u dambeeyay kuwooda soo gaaray isbitaalka Banaadir, halka dad ku dhow 1500 oo ruux lagu dabiibayo isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo shubanbiyoodku soo ritay. Isbuucii ugu dambeeyay bukaanada isbitaalka soo gaaray tir ahaan isbuucii hadda ugu dambeeyay waxay muujinaysaa oo kasoo bilaabanaya 29kii bisha kasoo bilaabanaya 22 bishanaad ilaa 28 bisha. Halkaas isbuuc bukaanada isbitaalka soo gaaray waxay ahaayeen 431 kees oo 9 ka mid ah ay u dhimantay xanuunka shubanbiyoodka. Taas waxay noo cadeynaysaa markii in bukaanada tiradooda maalinba maalinta ka dambeysa inay aad u badanayso. Marka ay fiiriso guud ahaan bishii dhamaatay, hadda bisha shanaad ay soo dhaaftay, bukaanada isbitaalka soo gaaray waxay ahaayeen 1383 bukaan oo ay ku dhimatay isbitaalka, in ka badan 30 kees oo bishaas marka aad fiirisid bukaanada isbitaalka imaan. Sidoo kale si lamida sidaas marka aad fiiriso isbuucan bilaawgiis, macnaha 29kii bisha ilaa maanta oo weli socota oo 3 bisha ah, bukaanada isbitaalka soo gaaray waxay yihiin 348 qof. Waa 4 maalin 5 maalin gudaheed. Bukaanada ku dhintay marka aad fiirisidna waxa ay dhan yihiin ilaa 5 qof. Marka waa dareemi karnaa bukaanada tirada intay ileegihiin, dadka inay banaanka jiijiifaan, xanuunkan uu maalinba maalin ka dambeysa uu aad u soo badanayo. Ma jiro halbeeg lagu qiyaasi karo xaaladda cakiran ee ka taagan isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir oo la keenay dad qaba xanuunka shubanbiyoodka, waxaana isugu jiraan dadka imaanaya ee 1000 korka u dhaafaya, haween, caruur iyo dad da'ah. Calaadin Muumin, goobjoog, Muqdisho.